كلهم وعن ونعكسن إذا هان تيم بإختيار تعودنا على حري داي ميل كسته ودون إذا كجوجتهم ومركلة يوح بنت نفاق ذات وحنا داود يال برامج كنا درة كوساري دونا قطب أي كم يديهن دجال حوجن أولي كسعودا دجان كم حرض يال تلماما يا إن دجال كحوج ساي كوج عن سريان إذا ماذا فانا يدون يجبيهم بين يجعن تكود جان دجان كم حرض dowladda Itoobiya ayaa guddi u xil saartay kadib markii lagu soo eedeeyay 120,000 kun oo qof inay ku dhinteen dhawaan waxayna guddigan xaqiiqad raadinta ay dib u fiiqi doonaan dhibaatooyinka ka dhacay deegaankaasi Ra'iisul Jarabiya Ahmed ayaa ka cawday abaagadayaasha iyo waliba kuwa kanaysada wuxuuna tilmaamay inay habeen iyo maalinba habaar ay ula fadhiyaan isagoo sheegay in habaar lagu kari waayay hadaba arintan ayaa daawadayaal sidoo kale ku faaqidi doona haduu rabeedmo safiirka dalka Kenya u fadhiyay Itoobiya Bacha Dabal ayaa sheegay in shir shirqoola oo ka dhacay safaarada lagu shirqoolay taas oo uu sheegay inuu kaga daba tagi doona dadkii soo abaabulay shirkaasi iyo waliba wararkii ugu dambeeyay oo uu sheegay in arrintan looga gol lahaa in lagu dhaleeceeyo asagana lagu bahdilo hadaba xogii ugu dambeeyayaan daawad yaal idin kula wadaagi doonaa dhanka kale waxa kale oo jira shir ballaaran oo qurbaha deegaan dalka Mareykanka laga soo abaabulay taasi oo dawladda ay ka codsadeen in lagu qabto magaalada Addis Ababa sidoo kale looga soo horjeedo dawladdu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa waxa kale oo ay sheegeen in shirkaasi ay kalsoonida kala laaban doonaan madaxweynaha iyagoo sheegay in deegaanka Soomaalida gabi ahaanba uu faraha ka baxay oo aan lagu aamini karin madaxweyne Mustafa daawad yaal qodob kale oo ku saabsan dalka Itoobiya ayaa inoo raaci doona waxa kale oo daawad yaal aad ku maqli doontaan maamulka Soomaaliland oo diyaarinaya weerar culus ay ku qaadaan xogaga SSC taasi oo laga cabsii qabo dagaalka ugu cusula inuu ka dhaco deegaanadaasi hadaba daawad yaal qodobadaasi iyo kuwa kale ku saabsan koonfurta Soomaaliya ayaa ku qada dhigi doona balse sidii caadada inoo ahaydba waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara dhanka iyo Itoobiya iyo Captain Shide ku soo dhaw waan dhawaa saaxiibe hadii aan ku horeyno bal xaaladda Itoobiya maxaa ugu dambeeyay ee ra'iisul wasaaruhu uu hadlay balanta dagaalada faanahayno dambeeyaan ee ra'iisul wasaaruhu muxuu ka hadlay dadkan uu leeyahay way habaarayaan ee kanisadaha ku jiraya ba gadhayaasha maxay ahaayeen ee ra'iisul wasaarabi Ahmed dadku aad iyo aad bay hadal ka soo jeeday u fajiciyay oo la yaabeen ayadoo sidoo kale ogsoonay Abiy Ahmed iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya inuu wax wanaag ah iyo maartay wax wada shaqeyn ka dhaxaynin asna uu qorshihiisa si joogista kursigiisa oo kaliya oo ka shaqeynayo ra'iisul wasaaruhu mar uu dad aad u tir badan kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay odayaasha dalka Itoobiya bagadayaasha kanisadaha ku jira ay habaar kanisada la dhaxfadhaan meeshii ay u duceyn lahayeen amniga dalka Itoobiya ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay say xal loo heli yiri ama amni loo heli ama Itoobiya mid aan dagaal ka socon loo heli waxaad leedahay biiri adaa dalka dagaal geliyay adaa dhaqaalihii burburiyay adaa wadankii halaagaya adaa wadankii kala geynaya adaa leedahay biiri idinkuna habaar baad la fadhidaan biiri marka muxuu yiri yaa dalka burburinaya maana dalka burburinaya mise idinka habaartamaya burburinaya biiri marka wuxuu yiri kuwa anay ee habaaraya waxay igu sii habaarayaan biiri inaan dagaalka sii wado aan kursigayga adkaysto aan iska celiyo ragga aan sahayno unbaad igu habaaraysaanoo wax halaag samee nabad kama shaqaynaysaan haddaad igu ducaysaan biiri inuu wadanku uu nabad ka dhacdo barwaaqo ka dhacdo anigu aan wiil fiican inii noqdo aan wax walba aan wanaag ku dhameeyo wadi ducayn lahay laakiin habaar idinkaaba dalka burburinaya biiri marka wuxuu Itoobiya habaar baa ku socda ee habaarka joojiya haba gadhayaashow habaar cidna wax lagaga qaadi maayo wiir nin walba ilaahay isa baryo marka waxaad maadaa tii Itoobiya in habaar bisa ku soo urursatay meesha Itoobiya habaar baa ku socda maanta waxa maraysa habaar lagu kari waayo Soomaaliya shay jireen ayuu ninka Abiy maraya marka Abiy Ahmed wuxuu la hadlay haba gadhayaashu fariin u diray oo laha ka shaqeeya nabadda iyo wadajirka iyo dalka inaad u ducaysaan meesha wuxuu yiri aad ka habaarisaan biri dowladdii dowladdu habaarisaan biri haddana waxaad leeyihiin nabad ma la helo marka see nabad lagu heliyo meel habaar ka socdo marka Abi Ahmed waxaad moodaa xaaladiisa qudhigiisa inayna aad u fiicnayn inuu dareemayo culays badan oo dhan kasta kaga imanaya inkastoo Abi iyo aba gadhayaasha xirkoodu gaay inkastoo Abi iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya dhammaan oo xirkoodu gaay oo hal qoomid oo maanta Abiy Ahmed wanaag ku taageeraysa iyo dowladnimadiisa oo dhahaysa Abiyaha soo joogo inaan jirin maanta haddii dalka Itoobiya afti laga qaado oo loo ra'iisul wasaare Abiy ma la dira hal qof oo dhahay Abiyaha joogo male sababtoo ah Abiy dhan looga xishay maamulkiisa ama dhan dowladdiisa loo daraa male waa dowlad dalka Itoobiya dhan halaagtay waa dowlad dalkii dagaal gelisay waa dowlad maalinka la doortay iyo maalinka maanta Itoobiya ay xabad ka dhacayso haddana xabadda uma dhaxayso dowladda iyo jamhuuriyadda uma dhaxayso dowladaha dhexdooda iyo hubkii dowladda dhexdiisa isku dagaalayaan oo hubkii dowladda ayaa isku dhacaya ma fahantay tigreey baan ogsoonayn axmaaran ogsoonahay oromaa socota binishaan guul baa socota walaaytaa socota shucuubta koonfureed ka socota
ودكي حبتنا لون لا عيا مال كست وكتاجنتها مركن نكى أبي أحمد مرك وح وكل هذا الجرم واي يا وحول أيه دلك وحكده ما يدي بتيس أبى قد ياجي أبي وحن ليه كره هذا الكسر يعني وحو وجدة دك وصار بربر كدلك يوتيوب وصار وده أيها كده ما يبربر كيوتيوب يا أما دي بتيس دلك يوتيوب كتاجر أيها مسؤول كورة وحلا قيب صدور ربع لكن عدة شرع يلا خور كنا يو المحكمة اللي هو كنا واسعه أتسوى وحكر سعودا انقلاب وحوق باكر سعودا وقوميد أحمره ديارنز قوميد أحمره واحد ديارسي dad lagu sheegay shan kun oo dhalinyaro ah oo loogu talagalay inay wadooyinka ay soo wadaan wixii soo galay go'doomiyaan inay ciidamada ka qararin inay xabada nolol gacmaha ku qabsadaan oo laqaan oo taayirada gaariga soo dhigan ayaa la diyaarinaya wafaan iyo waxa ka dambeeya siyaasiin deegaanka xamarada qoomida xamarada tii qurbi joogta iyo tii guda joogta isku xirantahay dhamaan siyaasiinta ee adsawo jooga ee deerisul wasaaraha ka gabanaya mooyeen ee guriyada korka laga xidhay mooyeen inta kale oo dhan qorshay diyaar waxaan dhahay ilaa Abiy Ahmed aan karkaarka weydaarin ma joojin doonatan tu aan xalka gaarinama tu aan wada hadalka gali doonama tu safiir Mareykan la keenay iyo wafdi reer galbeed aan la hadli doonama ay dhahayaan annagu qorshaanna waxa waa dambiga laga galay inaan arkoosan si ku arkoosan waa inuu Abiy tago kadibna la xisaabtana ragina xasuuqay marka meesha xasuuq adag baa ka soo Abiy maanta oo kaliya wuxuu diray saraakiish ugu badnayd ee ciidanka ayuu u diray furmaha hore uu leeyahay xal waar meeshaas waa inaad ka keentaan waa xal waraka keentan deegaanka axmaarada markii laga soo tago bahr daar iyo goonora xabada laga maqlo meel kale oo dawladdu gacanta ku haysa male inta kale waa in ay xaafad ay faaraha haysato iyo xaafad ay dawladdu haysato oo xabaduna habeen iyo dhaan si darandoori oo maarta iswadaarsi ay u dhacayso waa marka waxa soo dhon qorshada ayaa qaadanaya Abiy Ahmed ba qaadanaya tikreeb laba sano dadka wadanka ka dhigay oo lahayay een nimankii TPLF dalka Ethiopia xasuuqay dadka baabiyay baan baabinaya ee dadku taageereen maanta axmaaran baabina cid ku taageeraysa male barina wuxuu dhidana qolayeel baan baabinaya marka ma baabis ma lagu jiri waa in Abiy Ahmed la dagaalamo waa in si wada jir ah dadka dhan ay gacan soo qabsan waa wakaas ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee qodob kale ayadan oo jirta gudigan maxay u muuqataa marka maxay macno soo kordhinaya gudigan furinta hore loo diray gudigan een wuxuu iska een indhaha uu kaga qarnay indhaha caalamka maadaama lagu soo eeday inuu xasuuq geystay ciidamadiisuna ay xasuuq geysteen hay'ada xuquuqul insaanka ay wada qeyl yaraleen meesha halaag baa ka socda waa in xabada la joojiyo waa in qoliyay indhaha yaalaha ama qoliyay baartaan oo madax banaano dalka dibadda iska imanay waa in la geeyada ahayaan wuxuu leeyahay anaga dirayna wafdi anaga soo xaqiijinayna wixii dhacay cidii wax laysan soo gaarina marka waa barnaamij een madaxtooyada laga diray waxay dhahayaan dadkan la leeyfaana lays dagaal baa socda faana inay dagaalato xabada ridiya kan adaa keenay marka ciidamada dawladdu ruux kasta oo qof ahmaar waxa ka faanan u yahay dad safar haday ka soo maxabada lagu furi waxa la waa faanada wadada goynaysa meel hebel socota dadkii baa qaxay garab raratadii dadkii cambuladii wax wata yaacay ayaa la waa askar waabigiisa la duqeynay diyaarada lagu garaacay dad rayda la garaacaya marka meeshan wax waxa ka socda aan hadda la qiyaas kari baa ka socda wuxuu si Abiy Ahmed dagaal u dhaafay waa wax sirsifeen bi qoomida ahmaarada ku tilmaanta marka waa arkayna Abiy Ahmed iyo ahmaaradu meesha ay rarka ku furan waa arkayna qolada qolada kale waxa ku eedeynaysa inay dhimka geysatay Abiy Ahmedna hadda wax uu adeegsanayo waa awoodi dawladda xataa qoomida ormadu gacanta ay ka tagteen Abiy Ahmed waxa ay ninkan wax xal u soo wada male inuu saraakiishi ormada ee halka ugu dhowaa inuu la tashato uu diyaa Abiy Ahmed Abiy Ahmed xulayatan ana in lay dilimay kama baxayaba saas buu taagan yahay adisaw aan ku dagaalay xaafadaha qayb kamid ku dagaalamay buu leeyahay ana ugu jimaaday buu leeyahay haday adisaw naga saaraan anagu buuraan galayaan ka saarinaa ilaa markii waa ila meereys meesha madaxda Itoobiya kale tahay ay carar jirtay markii arkeen xaaladu inay adag tahay sida tigreey baa u carareen tigreey xataa u carareen adisaw ay ku dagaalamay tigreey haday adisaw intay xabad ka ridaan ay ku dagaalamay lahayn hawshaas ma ahatay tigreey markii arkeen inay faraha ka baxday gacanta ka tagteen way iskaga tageen Itoobiyaanka isku yeedheen golahii dhexe isku yeedheen xisbiga isku yeedheen waxay dhahayeen ra'iisul wasaare degdeg ah waa in la doorto Abiy Ahmed kursiga ku soo baxay oo yimid inkastoo saraakiil TPLF ay la tartamayso markaasi oo qorshe wuxuu ahaa inuu qowda maqashii laakiin oo la yiri ninka la doorto TPLF xataa ay rabeen in xeel marin ku bedelaan si maqaarsaar uu noqdo laakiin maanta Abiy Ahmed soo xalka maro Abiy Ahmed xulay haday soo galaan anagu xisbina isku yeedhmayno nabadna kama shaqeynayno iyaguna xabaarka wada way socon bilaa baash waqtay baacha dabala iyo shirki ka dhacay Nairobi iyo aan ninkan aaminkan soo markay muxuu ah ninki baacha dabala si ay noo muqaalada aan ku aragnay baraha bulshada lagu baahiyay meesha shir ba ka dhacay waxa la sheegay shirkaasi inay jaaliyada Soomaalida iyo wufdiga deegaanka Soomaalida ay shirka soo qaban qaabsadeen safiirka ay dhahayn shirka naga soo qabay asay casuumeen shirkuna markay Nairobi ay waayeen meel ay ku qabtaan oo kale iyo wax mool oo laga kireeyay la waayay iyo wax mool oo dadka ay uga manay garan waayeen safaaradda meel dhexdeeda ku taalo oo yar oo sharac lagu xiro oo lagu la kulmo inta badan jaaliyadaha sharac weyn baa lagu xiraa meel yar safaaradda Bartankeeda way ayay codsadeen marka
deegaanka Soomaaliya dadkiisa ku yaraaba dad waxa la keenay luqada badan ku hadlaye oo cabanaya inkastoo dadku dhamaantood ay ahaayeen jaalid deegaanka Soomaalida oo deegaanka Soomaalida qabiilo badan oo kale lahjado duwan ay deganaayeen baajir dhabar waxa uu sheegay meeshan ba in loo yimid in la eedeeyo ormada qoomiyad ormada la caayo ee safaarada loo yimid buuri marka eedeynta waxa uu soo jeediyay wafdiga deegaanka Soomaalida ee markii hore ba safaarada ka codsaday ee barnaamijka wada ee barnaamijka dushu saaray anaga safaarada waxa ayna loo sheegay buuri inay wafdi ay imanayaan dowladdeenka wafdiga dowladdeenka Soomaalida jaaliye taabacsan oo amarka dowladda taabacsan oo afka dowladdeenka Soomaalida ku hadlaysa oo afka dowladda federaalka ku hadlaysa oo dowladda iyo safaaradda kala talinaysa si dhaqaal abuur loo sameyn lahaa si jaaliyada loo soo xoojin lahaa si dadka Itoobiya iyo jaaliyada iyo safaaraddu ay isku gudubnaan yaana loo sheegay biri laakiin markii la soo fartay kiima karfanka la bedel xulee Mustafa Cabdir waa fashilmay kiima karfanka la bedel xulee oromana soo weerartay oromaa dhulkan ay qaadatay tala ay maad kacdaan safiir oran baa tahay oran baa tahay meesha kuwada shaqaynaya leh biin marka anaga waxaan loo balay manu biin warbaahinta ormada wareys uu la yeeshay marka wuxuu yiri qolyada deegaanka Soomaalida ka socday oo ilaa madaxtooyada deegaanka ka socday ilaa meesha xaji Xuseen Qaasim aan fadhiyay oo madaxweynaha madaxtooyada yaa horta waa la qabsaday meesha safaaradu way weyntahay soo kale dawladdu diblomaasiyadeed aan ka dhagmay muqaalkiiba baxay asagoo qaalkiiba qoomiyada oromada luqada ay fahmaysaa lagu hadlay waa farma lagu hadlay oo soo taa luqada garaha iyo oromadu way is shabahan markay nimanka oromada markay nimanka garaha markay luqadoodu ku hadlayaan oromadu way fahantaa looma turjumo ninka garaha duu hadlay ninka oromke ay isla joogaan toos u sheekaystaan luqadu way is fahmayaan waa sida afraxan weynka markuu ku sheegay in ay Soomaali aad u fahmayso wala way iskaga dhowiin marka nimankii garaay hadlay ormada way karbaasheen waxayna sheegeen in intu qof ka nool yahay dagaalamayaan oo ilmo yaalan inay noqon doon xiro orma inay noqon doon horeyn ay ugu la dagaalamayaan haddana ay kula dagaalamayaan Mustafa Cabdir haduu ormada cilin waayo oo ciidamadii ormada ka horgeyn waayo anaga shacabka anaga ay u leedahay tii safaarada saa laga leeyahay safiir meesha uu fadhiyaa wuu fahmay safiir luqada oo luqad garaa uu garanayaa ما فهمت سفير افكم قاعد نساره بدك ارمي بكو هالليين بقار كوده طيب اف ارمي كو هالليين محاربه اي كو هالليين لبدا بكو هالليين مركا سفيركي لغتي وحي قاعد ادسبا اي مقال قاعد ادسبا لقد عوضه وشركه سفاره دو وين للدرابوكت بعد ماشي كذا عشان شركه ادسبا تري باش دبل ولا قبسدي وزاره الاهتمام دبي حول البا وحر ما قاعد باش دبل ولا قبسدي هذه ما حدا يدل مدن واسب هذا سؤال ما حا واحد ماشي لقاه هالليين ما حدا عم بو كسل ودو ورباينت بنتي ميمرياش لقاه وساره او لججبيو loo dhihi waayey bax idinku qulun oo muqaalka hawada loo geliyey horta waxaan arkayna iyagoo farta taagahay oo asagina aad u karbaashaya asagii aad uga dhafarku haystiba wuu yaabaran nimankii dowladeen inaan wada cadeynayeen muqaalkiina waa la siidaynaa marka waxa la barnaamijka duu fashilmay oo sidii la rabay uu noqon waayey in la dhaho joojiye adeecada wixa akiya muqaalada laga saaro ayagoo maran la diraal rabay oo la barnaamijka sidii la rabay uu noqon waayey laakiin dadkii warbaahinta barnaamijka sidii ay u qaatay sida loo sidayn ninki baaja asaga lagu dhagay markaasna wuxuu yiri anaa la xisaabtami anaa jigjiga ka dambeeyay anaa sarakish waxa ka dambeeyay la xisaabtamay ilaa madaxweynaha dowladankan galaya haday madaxweynaha hadda ku cadaato sharciga la tagi wiiri dadka dhan maad kuma degba way iswaadirsane dad waxay leeyeen masafiir ba madaxweynaha degan qabsan kara dad waxay leeyeen muxuu qaban kara dad waxay leeyeen waxyaabo badan keen kara oo barnaamij inta badan wuxuu ku dhagan yahay madaxweynaha kuxigeenka iyo Xuseen Qaasim ku dhagan yahay ayagana shirqoolay bileen dad aan daahir ahayn oo ina soo ayna Itoobiyaanimada ka soo dhaadhicinin yeeno keenay biin marka wuxuu leeyahay meesha nin walba lagu casuumi karo anagu waxa ka hadlayna wuxuu horumar in laga hadlo dalka si loo nabadayn kara si ra'iisul wasaaraha loo garabsiin kara si dowladnimada looga shaqeyn kara si ormadii Soomaalida loo mideyn kara si dhulka loo wada yeelan kara ma rabin in ka hadlo laakiin ragan jabaya in safarada xeel laga diro waxa isla saada ma ka dambeyn biri dowladda deegaanka Soomaalida ayaa rajowday ka bixin doonta waa garanay waxaa jira qodobkeena ugu dambeeya shir waxaa jira dibadaha laga soo baabulayo oo mucaarad iyo muhaafid ba dadka yacni dowladdeegan ku abtirsada ay ka soo baabulayaan oo leeyahay waxaan ku qabanaynaa magaalada Addis Ababa oo Mustafa looga soo horjeedo leeyahay Mustafa naman matalo muxuu yahay shirkaas shirkan iyo dad badan baa wada haya dad siyaasiyiin ah dad jaaliyada ah ayaa u badan iyo waxaan waxa wada haya inkastoo ay dadku qaybeleen waa barnaamij dowladda lagu minjaxabinayo qabiilo oo dabada kaga jira ay leeyeen shirar badan oo dadka dibadda ka socda oo dowladda lagu soo horjeedo laakiin kuwa hadda socda waxa aad ku duufan weyn wateenayeen hadayna dowladda Itoobiya ayna hadda dagaalada socda waxa ay u hakino dhin waqtigan maamul isbeddel iyo shirar waaweyn kama dhici karaan sabab laakiin qaabka waxa uu socdo karkaa kan la isbedaarin badan tahay
من صوت الشركة دعان من يابورس المهارة بدن أدرك ديفيدس الشركة دين ماك بكر دعان أنت بوحاء لقعد الواقعي إني أتسمى لسكوت كده أتسمى مركز لسكوت هذا شرر عايز ده لغة تشانه وإسبدل هالكاس اللي غير دي دونه يا لقى قبنا يا لكن نيجي مصطفى محمد عمرة وحيري وحاس عضب يري برنامج أرجع جهزه يبدل يحيي وحيري حتى قطب كل المنطقة اللي بيجري وقت كان أنا ما يستوى مركب برنامج هاد سبعة لو قوم بلاله وحين الشيء كان نيجي قبنا دونا بلا حساس عضب ديان كان يسوى ورخصها بدل أي إسبدل دق دقة أي كيكين دونا مصطفى محمد عمرة تلابش أي وافقسن أي كقاعدة دونان مركب نيجي مصطفى موجود معارض يا كفر ما المدة قطب كان هالك أوجس وتو مصطفى برنامج بيارنا يا برنامج عاد عرس جيجيك صعدة ولو بيك سنة يقومي ده دلك يتوبيا بحلو بيك سنة يقومي ده دبوبته قومي ده شعبته كونفريت قومي ده قليه حاجة أيونا مالها قلبات كيتوبيا دقة يا لو بيك سنة يا حمارة ده يا لو بيك سنة يا مصطفى وراقب وقري نمر ما يحتوي ده سوق دي وصور كقاعدة وراقب وقري وحاول دولته ترى وراقب وقري وحول يري حزبية معارض كدول دين خصوصا مالها ده لان يرد نرعى ببرين هو أيه هو بيان وحنا اللي توجه ربع مرده تبدل وقومي ده حمارة ده يدلك يتوب يأرمي على لين ربع وحنا كده مي قدومي عشان معارض قدومي أورلف قدومي فاب حزب السنانتي عدالة ده أنت أصلا يكون قرين وراقب ميديا لقوا به وحوجي إنه ما كان سكتم بيجي دليل كانوا يدعوا دوران لكن دولته قرش سال له دولته قافه قرش حاوي مستفى مع اللي مشى على كل مي وضياش الدين كلهم سقويه كلهم محتوى وغبته وحوجي برامج على سبع سعودة برامج كان مورد المعارك وضياش مورد شيء معارك وضياش مورد لكن برامج وحنا سمينا النابيري دين كانوا كله بيحضون عمو قرن أحمرض وأنا سوق النابيري كوا قبلها كسنة يعني لينا هنا ما كان لينا المعارك يندر سار النبيل معارك لينا هنا سمع معارك دولتين كسماء أكثر لوجه سار وكمها لولد المرة مارك أضياش وكديدين واحد وروح دولا لين ملا تذكر لينا أذكرت أنا ليه تذكر لايا أنا معارك الله سار جوج تذكر واحد عود عج دت بدم جستي دم جستي أي شرع لوكين كوا بس الوفلية ده كان واحد بقى كمجره تذكر دويرين ملا لكن واحد ليه تذكر لينا تذكر سوق هنا على هذا جوج بدن لكن أسوق برنامج حقوق رأيه إن دتك علينا يعني معارضك أسوي أنا جيروان لينا دتك بروح إسمه فجأة دي وراقب حقوق رأي دتك على لينا يا لينا معارضك يا سوق قبل برنامجك أو دتك اللي دلهم معارضك دل دودو فرقوا هنا كدوم ياشا يتلابك قاعد يا معارضك أنا يتلابك قاعد يحوق إسم بدردون كمان وين يتلابك قاعد حتى لو حلا دتك أو ياش حوشة إن هذا أمر وأمر كسيء إن دتك على السفيو وجدي قال لك سارة ولا بابيو روح اللي فاهم وين شن حبة دورته أنا لا ما يا فرق الله يشفرته وتوس وغيري الله يشفر حد حبة الجوج تذكر الله ينسى الجوج أسألني وعلى جاي وحيل الدلو وحد له معارض هذا سوا فجى هذا قرشة معارض كان لوكيس بحية لوكيس بحية واه واقفة مركب الله يشي دبعتنا كده على جدي قبل يرد لكم صديق يحب لقاه لي الله يال دين كده مسكوي يعني مركب سوير برنامج وحجري دتكم واسفين أنا ولي ما نحجر هذا ولا لين ولا لين النايب القيمة كم ده مركب عادة إن دولت هذا ده كان ليسه سؤاله اللي اسمه قبل سنة معارك الله يبري هاي أنا وهذا لين معارك الله ي والله فرارة لوجد بير بودكاس فرارة لوجد بي مركب إني جيب برنامج كده سعدان تذكر لو بابينا لوقة حيني هذا قرار معارك وذا هذا معارك ولوك يسبح هاي هذا محارد بكو علوس تهاي قرارنا كلنا أباب البي وحكوك وذا محاكم هاي الدلال كدبيت ده شربوين ببلارن أو أي كتاش كدين كانوا حلقوا قبنا إياه. دلك الدبيت دي يعني السبب. أدي أدم ما هتصنته. قطب كله أيضا حيسة عليه عند أبو ديالكو قدرك دورنا وحكم ده حقوق بلي بفرم بدن إنه يفين دونا نمك الأورنجر السومالي لان. وقت كجرن سن سومالي لان هدي ليه ده. وحي سو ودا شيدو. دقال كي وقول عسل أبد بيسو ودا. ونمك الأورنجر السومالي لان. بوت لان بطلان يعني دينا حوغة SSC وي اوديار قروبين مركا ما دام وي SSC اوديار قروبين ارين تاسي وي سعوطا صد حكوم باللكين ماشا اللي يلاه دو دولات كا محاكو دا حدود كا اي وداغان سومالي لان اي ريخاتمو حالة دو وي عروستاي ارين تاس وحا ادي اد اغلون دولالة او انت بدن اندها كوهاي صاحب كاي انت بدن كفالو دا مستر غوني مركا بل أرنتن يا أبابل كان يا سومالي لانو ولي قوس قوسن يا مستقبل كان ديغانا سوحي نقون دونان
بل وحنك وحكو ويديني ناقود قول يوقاب كي وحو سعدان ان فرقدو ما سنتا هورتا ان دنكان حدود كمشا اوك يا غوميس انت ودخيسو وها كنترول كسمايستا عيدمه استيقاطوما وها شيغان هلكاس انو يا كنترول كودا كرادودن اي وخديين ان هلكاس اي جوغان ان ماركا وخي اوك وجرا 8 كيلومتر او كليه سومال عيدمه اد وفربدان او سيدا اشيغتا با 3 كون كدوب اي كينتاي حدودكا او وليبا ارددي يا واخ ولبا اسكو جيرو او يا عيدمدي اي كو لا سو اروري وخ دم اسكو جيرو اي هلكاس سو كوسو اروريان ماركا وخي لين دولا كما دبيسا oo aan ku tagi doono garow iyo cada aan qaadi doona marka SSC saas uma fududeyn nimankan ma garanayo waxa isku haleenaya marka hub iyo wax ka soo muuqdo oo maxaa ku dhahay khatar khatar ma jira miswaayaan waxaan ku aragnay mise waxay soo bandhigayaan ninkii maxaa ku dhahay ee horta waxaan meesha ku aragnay ninkii nolosha ka muuqatay balaadna ee ninkii nuxtani may nin balaadan oo ninkii buurna oo xaridaa baasha horta waxa iska baraanka iska hada umaleena code laakiin ninkii ciidamada meesha la keenay een ma wataan een taangiida iyo wixii waweynaa iyo BM kuma wataan waa ciidamo een sida infantry u dagaalamay oo baawurta waweyn qabaalka ama looriyaasha waxa loo yaqaan ayaa lagu soo guray abdibilyaasha isugu gano wataan laakiin wixii la jiiday mala taangiidi waxa lay SSC ugu soo tageen ilaa 7 taangi la hayn halkaas ugu soo tageen een BMK ilaa waxa way 6 ab amal mise 4 waxa lay waaweyn iyo laba yar yar SSC ugu soo tageen waa la qabsaday waa la qabsaday marka een hada kadib waxa ku fikiraa lacal hadii mar laba jab oo dhaco si aysan hub weyn looga qaadan abdibilyaasha iyo sida hadda shabaabka iyo markii leeyahay dawladda dhaxmarayaan abdibilyaal iyo suul lagu dagaalamo maqta inkastoo dawladda maalmada weeydii taangi isticmaalayso amsum taangi ay ka qaateen oo maalmada dawladda dacalbur iyo ku xoreey taangiyal isticmaalayeen hadana een inta badan waxa lagu dagaalama abdibilyaasha iyo baarta yarka maqta iyo dhishikeysha waxa lagu dagaalama hadda soo dhoobeen xuduudka waa dad infantry iyo dad baarta waaweyn lagu soo qaaday iyo baarta abdibilyaasha iyo suuga dad wata biswa ma jiraan waxyaabaha waaweynka iyo goobta mudafiic waxa waa dhamaatay ee ragii mudafiicid rid jiraan hadda SSC kuwaas waxa laga helay in ciidanka waxa laga dhaxlay nin sargaal is qarinay oo beesha hawr awlo dhashay madaxweynaha adeer u yahay markaasi in dhakool lagu magacaabo oo markaasi nin aad macna uu culus ahaa ku xigeenka maxaa la Faisal Cabdi Bootana oo maxabis buu maxabis ku maxabis ku dhaxjiray marka SSC ninkaas way raadinay oo is qari gar hadis uu sheegtay een si kalena uu iska dhigo nin kale caadi iska dhigo oo aan la garanayn aan la garanayn marka maadaama garaacis oo sheegtay dadkii kuma mashquul mardaba maxabista la kala baaray waxa laga helay sargaalka ku xigeenka ah Mahad Cabaash ya Mahad Cabaash baan ee waxa la Faisal Faisal Bootan Faisal Bootan ku xigeenka ah ee meesha ba haystay meesha ba haystay gacanta lagu dhigay hey ada ala kulaha si way ogaatay ninki waa xabsiga loo dhuujiyay xal adiga waa muhiim gooni aan hota maadaama soo bixi xadir ku yahay goobta madaficdana ku xigeenka aad tahay ninki leeyahay Faisal Bootan adiga muhiim aan hota marka meeshan waxa way SSC qaatum guul weyn gaartay oo si degdeg ah waliba ay ku gaartay nimanka marka inay wax soo bushkareen dagaal ay sameeyaan ay rabaan mid kale waxa isku dhacsan beesha leeyahay nimanka leeyahay oo cid gale iyo habar jacalo maalinta marka la soo jabay oo dagaalku u dhacay ciidamada ay soo jabeen ciidamo oo ku sugnaa oo maxaa la dhahay isheeg oo beesha habar jacal u badan aa jiray ciidamada iyo la soo jabiya ku yimid marka niman marka saraakiil oo maxaa la dhahay saddex ah iyo maxaa la socday iyo ciidamo kale adiga 28 camal waxay ka dileen nimankii waxay ahaayeen nimankan la yiraahdo isheeg garxajiska oo waliba nimanka cid galaha la yiraahdo 9 ay meesha ku dileen saddex sargaalna way dhaawaceen marka murna meesha ka dhacay oo hadda nimankii garxajiska iyo habar jacla dagaal gooni ah ka dhaxay waxay dhahay anaga waxaan u aareynaa labadaas nin oo saraakiishaas iyo waxaan nagala dilay waxaan u aareynaa nimankii la yiraahdo Salaban Gaal iyo Wasiir Maxamed Kaahin aan u aari karnaa wax kale ma yireen marka dagaal kale oo ciidamadii soo galay oo marka soo jabay idinka ciidamada jibisay arsaas lagu furay saas ay markuu dhamaaday marka dhibaato weyn meesha ka dhacday waxa way beelaha garxajis iyo habar jacal oo dagaalsan yihiin garxajis iyo habar awl gooni oo dagaalsan yihiin kala fogaashaa meesha ka dhacay waa gartay inta badan 7 bilood ee ugu dambeysay waxa halkan ka tabineysay wararka reexaatumo iyo Somaliland dagaalada ku dhacay aaga ka socda ayaa inta badan tabineysay marka su'aasha meesha taala ee aan dadweynaha la wadaagin ayaa waxay tahay ninka lagu magacaabo Egonio ma isleedahay markaad qiimeysay khilaafka ka jira gudaha Somaliland gaar ahaan maamulada xoogaga SSC iyo maanta siday u madaysan yihiin nimanka SSC
محان كورنا هاي واح بدان مركا لابدان السوقي بيسي حماسادنا عاد كاتاك تو ما إسلاده الدقال دنبو السوق عادا نمكا رسومالي لان وإكو قولي سانيا ما إسلاده مسيح لما شدي وبيسي زيادين يا تاسو إيقا سؤال وي هورتا دباتو وينا ماشكا دلان كرتو مرر الباس دي سومال لان دقال السوق عادو هورتا ديبكي هورو داعي ديب كدران عاد عدون سابتو أول قوجة عادا الوجري سومال لان مدافع إسك توريسي إسيسي هالكاسي كسو دقال قرأ أيين مدافع إسو تورايين هالكاسة لسكو دار سناي لكن حتى أوب مركلة لما شد الله ويا سان ويكا دونة ها قد كجرين سان مركا هادي وجي كفول كفول هادي باش او دعضو او لسكور اما دو وطا دمشادة لوضن نعب دولكي قلايا إلا قاد بيو بضان تو دولكي با بنان دولكي با بنان ميا لوكا لقبض ملان عراي رولا قد قطو مدا حلال قلموكي وحبكا لمجران لكن حاصلي سومال هادي ور سوق هادا مركا مسح لانو انا يسيدي قو جعاد اوهي سنجرتي اما اوود هالكاس اكل هادو قلت انا يالا دونت waxaan umaleynaa marka in la lakaco ayaga oo markaasi dib inta loo riixo lageen doora ee caynaba iyo deegaanka kala gudaha loo gali doono Soomaaliland sababtoo ah si qaatum waxa ku dhawaaqday hadii halba sod lagu soo rido inay gudaha Soomaaliland gali doonaan moog hadii marka Soomaaliland quwad kale la soo baxdo ama ciidamo kale aan la ogeeyo la soo baxdo marka si waa lagu cilin karaa ee la saacnaad laakiin sidii aan hadda qiyaaseyno ciidamada iyo wixii xaaladii aday tahay in Soomaaliland waxa ma shumayala gudahaana khilaaf de Soomaaliland oo dhanka beelaha uu jiro oo ka jira ha ciidamadu daacad ma waha ciidamadan daacad ma aragtay isku ma noqon karaano in beelaha garaxad iyo maxal laha jeeganta aad isu dagaashin in qayb ka mid ah Habar Jacle iyo maxal laha Habar Yunus dagaal gooni ka dhaxay marka heshiis marna ma jiro jis madam oo san jirayno waxa fashil maayo in hoggaan mideysan iyo maxaa la ciidamo mideysan markaas isku fikir ah arinta marka meeshii ka baxaysa in hadii marka la saacanood in maalmaha soo socdo in madaxweynaha ee Qatar state wuxuu sheegay in hadii san ay xaalad ku sii socoto in dib u keyman doono musabbiix marka wuxuu u baaqay in wada hadal oo xaq xuduud ah iyo xaq shiiska iyo wixii dhacay nabad laga qaato oo wada hadal oo dhaco inay si diyaar u tah laakiin asagoo miiska wada hadalka inuu yimaado intii oo dagaal iyo duqeyn kale dhibaato kale iyo wajiga kale la imaalaha hadda xadkiyan kale joogna aan wada hadalno qaabka aan wax kula maareyn lahayn iyo qaabka kula joog leh waa gartay marka ninkan waxaas ma raba asaguna dagaal u cad musabbiixi waa ninki dhahay aanu nin la guuleystay waa marka anoo dad dili karo nabad ma qaadan ninki dhigi jiray waa marka wili dagaalku uu dhacay haay marka dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid ay tabar u rusheegtay midka ugu dambeeyay hadii laga guuleysto Soomaaliland ma filayo qoladan horta reexaato in laga guuleysan doono waa dhowr qodob waa marka koobaad horta reexaatumo way mideysan yihiin Soomaaliland ma madaysan beelaha degan reexaatumo ma gabooya ma faqishiniba ma dhul bahantii oo deegaanada isdegay oo ma dhigayba way mideysan yihiin qofkuna haduu mideysan yahay kan mideysanayn iyo mid ka mideysan mid ka midaysan baa fiican taa horta waa qodob waa qodob kala baad ay hubka ugu faraha badnaa iyo intii markii horeba ay sii haysteen iyo in la eego ka furteena way haystaan waa qodobka kale saaciidi kara in deegaanadooda aan mar labaad ugu soo xad gudbin marka lagu magacaabo reexaato waa qodobka saddexaad ee waxay helayaan kaalmo midii ka weyneyd iyo niyad dhis oo waagii hore waxa weeyaan ninkan de gooj cada ku jiray laas aro dowlad kale fadhiya wali waxba u xabaala laakiin maanta maadaama deegaanada ay ka wada xoreeyeen niyada u dhisan midda labaadna deegaanada dhanka Puntland oo idil baa u furan oo mashidaal baa ma maxaan ku dhahay ma wax kasta ay u baahdaan dadka haystaan wax walba kala soo degi karaan dadka degba haystaan wax walba kala soo degi karaan marka hadda dagaalku wuxuu noqon karaa laba maamul oo kala madax banaan oo waliba kala madax banaanada maamulkan hadda wax iska xoreeyay ayaa waliba sii xog badan moral loo leeyahay ciidanka moral leeyahay ilaa Pakistan way aad ugu xog badan marka qoladan Soomaaliland talay u baahan yahay waxa la yiraahdaa alaysa minkum rajulun rashid samayn warmiis idinku jirin qof aqli leh oo wax garanaya miis idinku jirin qolada Soomaaliland sidii nin waxa jira gobolka saaxil ka soo jeedo Muuse Biixi todoba bilood ka hor u sheegay in FSC ay dhagaha ka fureysan doonaan markii ciidamada la soo jabiyay ee gooj cad laga soo bixiyo ee xuduudkana xiran doonaan kadibna dhagaha ay ka fureysan doonaan wuxuu sheegay in todoba bilood ka hor un baahad soo dhacay aniga dagaalka waan qiimeeyay Muuse Biixi iyo qorshahooda iyo waxan qolada waan qiimeeyay kama guuleysan karaan reexaatumo saxwa hal xaalad u banaan nimanka waxa u banaan in ay wada hadal
ريخا تمتوسا اي لاغلان وبرنامج كان لين حبط بوح كوسو علينينا نيفا حبط حكومه سو علين كران حبط سوالا ديك كل ادكانيس صدن لو سنه لكن هل الحاله هل حاله بي سمين كران وهذا ان لفرو او وهذا الستيب 1 اي ستيب 2 ان لو دغو هل وجي لويال هل وجي لو يعني هل وجي لويال لكن كوبناده ستيب 1 اي ستيب 2 ومركا كوباده ان لا يراه ورنمان يا ريخا تمو الى غربا نمك كجيره سوما وريخا تمو ان كو ريخا خاتمة هي أنّه أو سمال الأمبشي دحا أن أول هذا له صحوان مرك أول هذا لنا وحيل سكورن تري سمال الآن مايا قابك يو وفضل وحيل سكورن تري سمال الآن إنتان بعد قومنا أن سيدا أكل قيب سنو مامولك أو مامولك مامولك تسالحان هذا حالي ده يو مقرن سيبقوية وحوق سنة دهان كوفوري مكتب ويقه هرمركي حاجة تغيين هذا هان كوفوري وحوق سنو بهاشي وحالي ده وقوي أديات أو وحي أول هر اللي يقر قرة هاي إخري خاطبه والله بحل دمان كان صلاة وحاس مجلس ماشي كبحل وحاس مجلس ماشي كبحل فرتا نحل من أخدر سنة تاها دي ديدان تين منك وحويا قال يرى الله هاي سكيين سكتشبينني نوانك نها لو أتدها صويرة هيا يرى كتك مدحوينها مدحين كحينك ننك لغو مقع أحمد كراش كحينك بدلان شلو عقود أواقي قوجة عاد إلى نقدمه تلسك SSC أو الحانجر التلسك عندما سومالا haddii waxaan noqonaysaa taliska ciidamada SSC haye SSC qaatuma ana marka hal waxa u soo jeedina maadaama taliska SSC qaatuma ay noqonaysaa meeshaas haye in loogu magacdaro abwaanka weynaa ee jaamac kadi haye in go'daad laga bedel oo la yiraahdo taliska abwaan jaamac kadi haye saas aniga wala quman fikirkeega hada re SSC kalbo ay daawadaan dadka ay daawada re SSC u badan iyo liba ee dadka ee beelaha daaradka u badan haye hadii fikirkaas marka la gaarsiin karo garaadada wadadna dhageysto way ku jiraan oo nimanka maxalliga talyaashe ee SSC qaatumo waxaan fikraan u soo jeedinayna in taliska go'jacad loo yaqaano maadaama magacan magac hore u yahay go'jacad la muddo fara badan lagu dhibaateeyay magacaas lagu dhibaateeyay SSC qaatumo in loo bixiyo taliska ee maxalliga raada ee abaan jaamac kadi ahe ee laascanood markaas kidibna sida oo sheega taliska control ciidamada weyn markaas ciidamada intooda badan taliskooda iyo meesha laga hago ay noqon doonto go'jacad ahe وصح لك وربك وربان أنا كوربان كو قدر يا أو فكر بك قبعة برنامج كا تلس كا إن هالك اللوغو ما قاعد دارو أنا وحدي لا جوتوين كا حريه ميت كم ذا هاللوغو ما قاعد دار يا هاللوغو ما قاعد دار إلى هابون كذي لكن مدا أيه والله ما ينبحن أيجو لمينا بحين محمد قوتش حتى لمينا بحينها في سومالي لان لمينا بحين ما سومالي لان لمينا بحين تذكر رئيس السيو ها مقع عمر ها مقع عمر رئيس السيو هذه فرس فرس وكويم هذي أن فرس كاسنا نمبا وذي جري وكتر تم جرى ليه ها فرس بكيم فرس كاسنا سوى فردي نكيس كال هاي وحي مركاس مقع قوتش حتى سكويم ها سيد عبد الله حسن فردي كم ذا هابها مقرة مركا قوتش حتى ضد بلان بدوكسن هي دوكسنا مقع عمر ها ضد بلان بدوكسن يو سي عبد الله حسن يهل كاس لقد دوكسن هي مركا روح عندي لها ينا بدليني ha kamid dhigeen maxaan ku dhahaa talyaasha iyo waxaan jooda goobaha kale waaweyn iyo guutooyinka mid kamid ee guutooyinka farbadan ma gar mid abwaan kibiye kadiyaha lagu macdir laakiin talsa go'jacade waa bahal taariikh leh yaan la bedel ma aanu dhilaha aad iyo aad baad ma haysta maxad kulood ku daray lahaa yalla iyo koofurta Soomaaliya wax yar kaga dir laha xashi maxamed xal waato hadlay in ciidamada waatay kala jab iyo maxaliir aagi ka soo baxeen iyo isqabqabsi farbadan u jiray in wax ugu dambeyn 200 oo maxaliir ah ciidamada kamid oo saraakiil iyo ciidamada isugu jiro ay hubka dhigis lagu sameeyay xalay markii madaxweynaha la kidib in hubka dhigista sababta lagu sameeyay waxa way in qayb kamid markii dagaalku cusweyna dhacay oo ciidamada qaraxida lagu sameeyay ciidamada lagu laayay waxay markaas go'aan ku gaaray in hubkooda gataan kidibna ay markaas ay aagid faaciid ka soo baxaan sida ciidlaro kale iyo galcado kale ay dhahan cusweyna dagaalka ku jirnay in hubku aan nagala furtay markaas kidibna qori inay gataan bilaan macal taliyashooda la socdo arintaas markaa waa la ogaaday oo hadda sababta aagga ugu soo baxay arintaas kamid aalay 200 oo markaas ilaa dhowr jir gal ku jirto iyo macal ciidamada ay hubka dhigis lagu sameeyay xalay dambi gashan madan hubka dawladda aad gadatan in tababar had kidib hal sano soconay la idin diraa 200 arintaa markaa waxa keentay in xirooyin ku yaala galgudud in lagu xiray ciidamadaas oo madan hubka dhigis lagu sameeyay ciidamo wardiyana loo sameeyay madaxweena markuu dhahay isla xisaabtan jiri doono ciidamada hubka laga dhigo ogaa ciidamo kale markaa waxa jira oo hadda in difaaci dib u galay dagaalkii dib u galay oo meeli leer dib u qabsada inkastoo hadda ceelar ay shabaab ku soo bandhigeen dhahayna anaga way u leeyahayno oo calanka Soomaaliya iyo taalooyinka ay tirtirayeen haddana waxa way kaabiga ku hayaan oo hadda ceelar ciidamada ku sii socdaan in Galcad sidoo kale ayayna ku sii socdaan dib ayaa lagu celiyay waxa hadda ciidamada waxa leeyahay 5 km oo jira inay ku noqdaan aan lagu qasbay madaxweynaha ku qasbay marka waa arki doonaa idan wax ka soo kordho tafaraaruqa ciidamada dhexdeeda madaxweynaha iyo ciidamada la iskor keenaya
أوي بركة ديارة هي دقيني إنه ممكن أوي حاجة جدا بي ديارة هي دقينة أوي جوجان لكن ده إنتالسكي يو وسير عشان نجا أسهستو أو قابك إسكو فاملا إذا ما ده مركب وحكة فإذا سنة انقلاب كي تليها يو وسير عشان نجا وده حي مركب حب الله من أين أجد فعيد كسب بحن أيوة مركب إسكو حمانة يو سارد عشان نجا فشلنا يو إن محل ما دام إسكو قابس أجره مركب سن أيوة قايبة كم إذا إكو صعب إن خريها قطان ومركب ست دولة دلوع عبية مركب فشل حسن محمد سو استاق سياسة كرة إذا قالوا كلنا قصوا على الليها ودت كلا ودم كلا كذب بيه ودم كلا كذب آه وقعد كل جرب حسن هو قصوا يمر حسن دوس مرة قصوا يا ولي دوس مرة جوا ولي علبر ولا قبتي وحده إلا ما الجلهرير يقل دنك صدر لقصوا دمي إن مجرت أمير كوينا يقل ما دقنوا سديبي أو شباب كوينا ولا إن مالنجور نكل عبد الله مالنجور قعد على قصوا دقي ولو دت كأس قصوا دويان بس هبر قصوا دوي سيئات وحمادن دت كصوماليات إن الشباب ها أنت صدق كلينجري إن محلي هذا سيد لوسوا دوي الله بمبوني مع الحلوان وسير سوتكان تاسي صح ما عمل إنك استوى دتك أيه وكان دعونا دتك الله الشباب ودولت كجرو سيد الروبو يركلا وسود يبين جيران وين كنا واحد جوني أنصل أنا الله بيكسن أردت أبرك وحكة أنت إن قفل بلي هذا نوع البيش وجر إن مركز الله صح رأي وهذا دولت يو علرا وهذا لو صعد اللي هاي قابك وصو بحلا ما دام عيدم فربضان دورك كويس تو إنه السود يبي مع العيدم السود يبي بكسو رجيو أصدق مركز إن العفين دونه الدولت قرشاس أود إنك صور غير ليه المركز دولت إنك سوي حرق لسه إنه محكمة سوت أكتر لغيابه هذا إنك أنا أصدق أنا هذا بيش هور قدر أصدق المحكمة المسوتة إنك أنا بيش مرصود إنت أود شيء إن أصدق إن المحكمة المسوتة كان المسوتة جوال صور قال من قناة سبعة ليش كدر إسا لا ليه وركز السوق وكجرة وأركض دونه ويحكي سوبر فرق ذا إسق بقبس الدولت وركز كان الدبان في لقين دونه شاب أديات بدو ما حد سنتها هيدا وضيال حبين تاني فاقدات إما هاي نكسو جونا ذي ناين تاني بدو بقول المدرنة ميت كان ملا ميدا وحنا ذكرت هي ناس ذا يو نقول قلي